مدنياش كلها وزير ده دولة فدرالك الصومالية حلبانا ده لبدا كله أمباسدور رضا بتلي وضمدا صاحب كان هاي يو أمباسدور تينا يوروبيان يونين متليسة دمان مرت الشرفتا يقول ريان هاي ده بهوذا كان هاي إيكيو يو آياتا سيدو كالي آي أو إس een oruntii shaqadan quruxda badan leh oo een shuruucda maanta la soo bandhigayo nagala shaqeysay een 4 sano la soo dhaafay gacanta ku haysay een dhamaantiin maalin wanaagsan mar labaad soo dhawaada een sharaf ay ii tahay runtii inaan in ku soo dhaweeyo een dabaaldegaas iyo xafladaas aan maanta u dabaaldegayno een runtii aviationka Soomaaliya mudan rais wasaare guulo fara badan ayuu gaaray sanadkan dhexdiisa ugu horreysay airspace upgrade-kii laga sheekeynayay oo runtii muddo dheer qaatay in laga soo shaqeeyo waxaa ku xigtay ayata oo runtii ayaduna koodkii duulimaadyada Soomaaliya oo airport-ooyinka iyo agencies-ka isticmaali lahaayeen naga caawisay inaan soo celino dalka lagu soo celiyo maantana waxaan joognaa kama dambeystii oo ah dhammaystirkii shuruucdii lagu shaqeyn lahaa technically hay'adda tuulista rayidka Soomaaliya ee ku shaqeyn lahayd. Halkaas waxaa yaala mudan rais wasaare 100 buug oo ka kooma 19 qaybood oo mataqaanaa shaqadii lagu qaban lahaa hay'adda tuulista rayidka dhinaca safety-ga, security-ga, dhinac walba oo maaragtay technically ah oo hay'addu ay ku shaqeyso airport nooc walba u saabsan ayaa halka yaala. History-ga aviation-ka Soomaaliya uu soo maray waa laga sheekeeyay. burburkii dalka kadib runtii dhaawac weyn ayaa gaaray laakiin alxamdulillaa muddo kooban oo 4 sano gudaheeda ayaa waxaan kasoo kabanay burburkii gaaray dowladda Soomaaliya dhinaca shuruucda regulations-ka ugu dambeeyay waa kuwaasaan horyaala insha Allah sanadkan intuu soo dhamaa waxaan rajaynaynaa sidoo kale amendment inaan ku sameyno sharciga guud oo agtiga ahaa dowladda rayidka Soomaaliyeed kaasoo lagu dabaqi doono regulations-ka halka yaalla iyo habraacyada halka yaalla lagu dabaqayo insha Allah. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno haddii Ilaahay yiraahdo horumarinta airport-ooyinka dalka in rehabilitation lagu sameeyo iyo in airport caalami ah oo weyn ay magaalada Muqdisho yeelato. Waxaa kale oo riyooyinka noogu jira aan rabno inaan ka shaqeyno ka mid ah diyaaradii qaranka ee Somali Airline inaan ayadana ka shaqeyno soo celinteeda runtii guulu waa badan yihiin waxaan rajaynayaana inay maaragtay sanad walba gulbi guul noo daba joogto haddii Ilaahay yiraahdo waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha caalamiga ah oo qaybta ka ahaa horumarka aviation-ka Soomaaliya ugu horreysa hay'adda ICAO IATA IOS oo ah runtii kambanigii hawshan nala qabtay dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay ugu horreeyaan shaqaalaha dowladda rayidka Soomaaliyeed Maarey Axmed Macallin iyo tiimkiisa oo runtii u heelan maalin walba inay ka shaqeeyaan horumarka iyo riyooyinka aan higsanayno inay rumeeyaan waxaan rajaynayaa inaan maaragtay si dhow aan ku gaari doono aviation standard sare leh oo adduunka oo dhan la jaanqaadi karo mudan rais wasaare mudanayaali marweyn waxaan haysanaa maanta oo noo diyaara shuruucdii oo dhammaystiran hawadeenii oo class A u guurto standard ah iyo shuruucdii oo noo dhammaystiran iyo shaqaalihii oo runtii u tababaran inay adeegyo sharciyeysan oo standard sare ah ay bixiyaan waxaan u malaynayaa marka waxaan noo haray waa wax yar oo dhaadhaad insha Allah dhammaantiin waa inii mahad celinayaa mas-uuliyiinta meeshan ka hadashay wasiirada ambassadorada iyo hay'adaha nala shaqeeya oo kale intaba mudan rais wasaare wakaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga dowladda inay priority u tahay aviation-ka Soomaaliya in la horumariyo runtii waa ku faraxsanahay ka wasaarada ahaana waxaan rabnaa inaynu higsanno meel fiican oo standard ah intaa kabacdi mudan rais wasaare waxaan rabnaa inta aadan hadalkaaga remarks-kaaga gelin inaan waxaan rabnaa 5 shahaado sharaf oo ugu mahad celinayno hay'adaha nala shaqeeyay ugu horreyso ICAO inaan siino adiguna aada guddoonsiisid insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo kabacdina hadalkaaga u gudubno barnaamijkuna intaas ayuu noogu koobnaan doonaa waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad runtii aad iyo aada u mahadsantihiin
Your Excellency Mudane Ra’iisul Wasaare, ku soo dhowow stage-ka.